abaara adiga baa xasil ka dib ayaa waxa dhacay markii aan tan uga soo baxay wasaaradda gaashaandiga meel ka soo jeeddo leeyahay xarif raakiil muqaadka taala waxa soo fadhiistay meel raakiil ah marka waxa dhacay meesha oo fadhiyo shaqada ayaa waxa dhacay qof oo lugaha ay ku xiran yihiin waxyaabaha iskariya meel soo galay meeshan raakiil saa oo meeshii fadhiyay ayaa soo xiyay marka saas ayaa u dhacay goobta wax ka dhaceen ma goob ciidamadu ay fadhiistaan oo keliya miyay ahayd mise goob maqaayada waa meel saraakiya la yidhaahdo meel saraakiisa bisaa degan ciidamada dhexa fadhiista meel saraakiila min hadda fadhiisto dashaha abaara u fadhiistaan gaashaani kasoo horjeeda xarisaakiga lahaa waa tahay marka bartilmaameedkii yuu ahaa ayaa la leeyahay marka xogta sidee lagu helayo inta dhimata waa imisa marka dadka dhintay yay kala yihiin waa tahay marka muqdisho jooga maalmihii lasoo dhaafay shaqsiga kaloo dhintay muxuu yahay markaasna si gaara saamaynta shaqsigan uu lahaa iyo waxa uu caan ku ahaa bal inoo sheeg wallahi ninkan wuxuu ahaa nin aada saameyn uu leh oo kamid a saraakiisha cilmi oda dalka kamid a haddana kamid a dadkan saameynta ku leh gobolkan shabel hoose gaar ahaan maamulka gudaybeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay nin aada loo yaqaano waxaana lahaa oo layidhaa shaqo ahay oo inta badan baas layidhaahdo maxuud soomaaliya aad anaa saameyn ule aad loo yaqaanaa ilahi u naxariiso waktiisa iskuwaaaanaanta waa taa marka had dadka dhaawacmo waa shan labana way dhimatay waa sidee marka xaaladooda waa sidee dadka dhaawacan ilaa hadda wli hadda waxaa dhan hadda dhaawac wliaanaha dadkii waa la qaabilay goobaha caafimaadka la qaaday